maxaa yeelay nabigeenna muxamed calayhi salaatu wasalaam allah subxaanahu wa tacaala ayaa weyneeyey wa umirnaa bitacdiimihi inaanu weynayno innagana waa nala amray cadimuu bimaa cadama allaahu bih cadimuu weyneeya bimaa cadama allaahu bihi wuxuu ilaahay weyneeyey idinkuna weyneeya wax ilaahay weyneeyo ou qiimeeyo ou sharfo waxaa ugu qiimo weynaa nabigeenna muxamed calayhi salaatu wasalaam allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ayuu ku ammaanay nabigeenna muxamed calayhi salaatu wasalaam aayado fara badan oo hadda halkan aan lagu soo koobi karin ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa kale min aadam ka soo bilow calayhi salaam iyo dhowr nebi oo nebiyada kuwa ugu waaweyn oo ugu qiimaha iyo sharafka badan ka mid ah ayuu ilaahay qur'aanka ku sheegay waana u naadiyo waa u dhawaaqay bimujaradi asmaa'ihim magacyadoodoo qallalan uu ilaahay ugu yeeray aabbaheenna aadam calayhi salaam oo darajo aanan u yarayn oo ilaahay malaa'igtiisu u amray inay u sujuudaan ilaahay markuu u dhawaaqaayo wuxuu yidhi yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna aadamow adiga iyo xaaskaada jannadayda dega waa nebi ilaahay inuu nebi ilaahay yahayna ilaahayaa nooga caalimsan oo isaguba nebigiisa yahayba haddana ilaahay wuxuu leeyahay aadamow ee ilaahay dhihi maayo nebi aadamow ilaahay dhihi maayo aadamow deg adiga iyo xaaskaadaba jannadayda dega qur-aanka waxaad ku arkaysaa yaa nuuxu bid bisalaamin minna wa barakaat nuuxow deg doonta ka deg nabadgelyo xaggeenna ka ahaatay iyo barakooyinna la deg nuuxow nebi nuuxow ilaahay dhihi maayo ilaahay isagoo caalimku ah inuu nebi ilaahay yahay ilaahay wuxuu yidhi yaa ibraahiim ibraahiimow ee nebi ibraahim qur-aanka kuma arkaysa nebi ibraahimow ilaahay dhihi maayo ilaahay wuxuu yidhi yaa muusaa innii asdafaytuka birisaalati wa bikalaami muusow waxaan kuu doortay risaaladayda rasuulnimadayda nebinimadayda iyo hadalkaygaan kuu doortay muusow wa kallama allaahu muusa takliima nebi muusow ilaahay dhihi maayo rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yaa ciisa innii mutawafiik ciisow midku kor yeelaayo oo adduunyadan kaa wadaya oo samaawaadka ku wadaya ayaan ahay ciisow oo dadkan dhexdooda reer bani israa'iil kaa dhex bixinaya ayaan ahay rabbigaa haddaan ahay ciisow ilaahay wuxuu leeyahay yaa zakariya innaa nubashiruka biqulaam zakariyow wiil ayaan kugu bishaaraynay nebi zakariyow ilaahay dhihi maayo ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yaa yaxya khud ilkitaaba biquwa yaxyow kitaabka aan kuu soo dejiyey awood ku qaado yaxyow nebi yaxyow ilaahay dhihi maayo markii lasoo gaaro nabigeenna muxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay ma dhahaayo yaa muxamed qur'aankana ku arki maysidba iyadoo dhawaaqa ambiyada kalena waa loo ogolaaday yaa ibraahiim yaa muusa yaa ciisa yaa nuux yaa ibraahiim yaa zakariya yaa yaxya waa magacoodo qallayl oo loogu yeerayo laakiin qur'aanka ku arki maysid yaa muxamed muxamedow ilaahay uma quuri subxaanahu wa tacaala magaciisoo qallalan inuu ugu yeero nabigeenna muxamed calayhi salaatu wasalaam siduu leeyahay markuu ilaahay ugu yeeraya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaar waalmunaafiqiin yaa ayuha annabiyu ittaqi allaaha walaa tudci alkaafiriina waalmunaafiqiin yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a faطalliquuhunna liciddatin yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu lak yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk ilaahay intaas ugu yeerayaa nebiga kan ahow rasuulka kan ahow nebiga kan ahow rasuulka kan ahow ayuu ilaahay ugu yeerayaa ee yaa muxamed ilaahay uma quuri subxaanahu wa tacaala nabigeenna muxamed calayhi salaatu wasalaam xataa haddii ay dhacdo allah subxaanahu wa tacaala inuu magacaabo nabigeenna muxamed calayhi salaatu wasalaam bimujaradi ismihi magiciisoo qallalan u yeerid ma aha yaa muxamed ma aha nafteeda
waa sheegid keliya saas oy tahay ayuu haddana ilaahay wuxuu raacinayaa rasuulnimadiisa muxammadun rasuulullah muxammed waa rasuulka ilaahay muxammed keligiis ilaahay ku dhaafi maayo yaa muxammedna maba ahaba muxammedow ma aha wamaa muxammadun ilaa rasuulun fiiri ma aha muxammed wax kale ee waa rasuul maa kaana muxammed abaa axad min rijaalikum walaakin waxaad arkaysaa dhammaanba ilaahay magaciisa xataa hadduu sheego u yeerid ma ahane rasuulnimadiisa ayuu raacinayaa wadalika daliilun calaa annahu sala allahu calayhi wasalama kaana cadiiman cinda allah taasi waxay daliil u tahay nabigeenna muxammed calayhi salaatu wasalaam alla agtii mid ku weyn inuu yahay malaa'igta agteedu ku weynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii qiimaha badnaa ee la dheelmiyey nabigeenna muxammed calayhi salaatu wasalaam malaa'igta oo dhan way marxabeeyeenoo way soo dhoweeyeen imaamayna ka dhigteenoo horay ayay mariyeen ayagu malaa'igtu imaam ma noqonin jibriila ugu karaamo badan malaa'igta ilaahay imaam uma noqonin nabigeenna muxammed calayhi salaatu wasalaam ixtiraam iyo weynayn iyo tacdiim ay weynaynayaan ayay horumarinayeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam salaan qurux badanna ay ku salaamayeen wadalika daliilun cala annahu kaana cadiiman cinda almalaa'ika taasna waxay daliil u tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam malaa'igtii ilaahay mid ku weyn inuu ahaa